ol reer qorlugud haloo sheega dagalka kalshaal in dhamaado o haluugu dhaarto qorlugud meesha la yidhahdaana colaaduma baahna biyaay u baahantay riigag loo qodo waaan orkaya oday islaamku mamaahaya odagaas waa ciil qaba waa ciil qabayaasha kalshaale ka haray odayaal ka hadliyey tuulada qorlugud iyo degmada caynaba waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ama deriska ah ama ooda yaalla dhibaato uma baahna fidmona uma baahna colaadna uma baahna reer reer nacibi ma jiro reero maanta dhibaato dhex taalana ma jiro arladuna waa nabad waxaan leaa beelaha iyo reeraha nabadgelyaha loo daayo waxaa nasiib darro ah wodayaashi qorlagud ka hadlayey guddoomiyaha guurtidu waa ninka labaad ee dalka salamaan maxamud aadan in maanta tuuladiisii colaad lagaga dhawaaqo oo waayeelka ay isu soo baxaan iyaga oo hadal adag ku hadlaya iyo hadal xajiimeysan iyo hadal kala fogeynaya dadka wadadega oo deriskaah oo dabka kala qaata oo isku mid ka ah waxaynu ognahay maanta in laga soo kabtay colaaddii kalshaale oo maanta qorlugud buu hoodle warwadh horufadhi intuba ay yihiin dad maanta daaqsinkiina wada jooga makhaayadiina wada fadhiya waxanlenaa sa siyaasiyiinta xukuumada ku jira iyo cid kasta oo ka shaqeysa dad beel beelahaas inay kala fogaadaan waxan leny wr beelahaasi colaaddii kalshaalle dhex martay ayaa dhibaata i colaad ugu filnay maanta waa nabadgelyo nabadgelyoh loo daayo nabadgelyaha loo daayo odayaashaana waxaan leeyahay odayaashu u waaweynaa baatii degmada buuhoodlaanu ka tirsannahay baatii gobolka tog dheer ban baanu nahay baatii maydin ahayn maanta kuwii t vga idinku iman lahaa oo maanta t v-ga ugu soo horeyn lahaa oo colaad xoqi lahaa oo hadallo xanafle iyo hadalla xajiinla odhan lahaa waxaanu leenahay

wixii siyaasada iyo wixii maamula ee laga wada hadlayo waa meesheeda laakin beelahan laysku xoqayo halkaa kuma jirta aalea doladii siyaad bare marka ay sii dhaceysay waxay samaysay inay beelaha iska horkeento oo ay dagaalka beeluhu wada galaan hadeer kuwa doonaya inay ka faaideystaan inay beelaha dagaal geliyaana waxaan leb halkaa kuma jirto kana macaashimaysaan kana faaidi meysaan waxaan leeyahay reeraha iyo dadka wada dhashay iyo ehelkaa nabadgelyaha loo daayo qorligud meesha la yidhahdaana colaad uma baahna biyay u baahantay riigag loo qodo waa hawd waa oomane ninkii qorlugud wax u tarayo ceelluqo riigagu samey cusbitaal caafimaad udhig u dhis laakiin colaad uma baahna iyo dhibaato maanta laga abuuro dadka degaankaa